magacaygu maxamed muse maxamuud waxaan hayaartay dhigta jaacadda golis gaar ahaan kuliyadda BBA bachelor business administration gaar ahaan fakultiga xisaabaadka amba accounting. Runtii waxa jaacadda ay aad u dhiirigelisaa inay dhisto xirfadaha kala duwan ee aqoonta ku salaysan. Anigu waxaan dhigtaa accounting waa xirfadda xisaabaadka. Koorsooyinka aan dhigano ee aan ku dhigano buugaagta xano dheer koorsooyin baraktikaala oo aanu annagoo isticmaalno kombyuterada aanu si baraktikaalahana xisaabta u samayno waxaa ka mid a koorsooyinka kooraska loo yaqaano quickbook. Waxaan ka soo baxnay exaamkii amba imtixaankii midhka ahaa ee quickbooka. Programkaasi waxaan u dhiganaa si practical ah oo itus oo itaabsi ah. Programkaasi wuxuu xiise ku sii leeyahay iminka jaamacad marka la dhameeyo suuqi la aado waa waxyaabaha ugu badan ee shirkaduhu ay ku shaqeeyaan. Marka si tay ahaana waana loo dhisay tacab badanna waana la geliyey.